yar ku soo dhawaada warka galabnimo ee caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeyey xildhibaan mahad salaad oo mar kale fadeexaystay madaxweyne farmaajo isla markaasina luqad adag kula hadlay kadib markii la sheegay weye ka tirsan TV-ga qaranka soomaaliyeed ee filla soomaali looga arrimay uu ku xanuunsanayo isbitaal ku yaala magaalada Martini isla markaasina naqshanka uu ku dhagayo oo u baahan yahay mashiinka neefta siiya kadibna mahad salaad uu sheegay in madaxweyne farmaajo mar kale uu ka codsanayo inuu mashiinka filla soomaaliya geeyo soo celiyo si ummadda soomaaliyeed loo badbaadiyo wiilkani ayaa xaalad adag ku jiro ayuu yiri mahad salaad si kastaba ahaatee mar kale iyo mar kale ayuu ku celiyay in madaxweyne farmaajo uu soo celiyo mashiinka naqaska loogu talagalay qofka marka uu naqaska ku dhego si kastaba ha ahaatee naqaskaasi uu ku dhegay ayaa waxaa u dhintay wasiir ka tirsan Hirshabeelle mashiinkani ayaa loogu talagalay dadka naqaska qaba isla markaasina marka naqaska uu ku dhego lagu dhejiyo hase ahaatee isbitaalka Martini ayuu iminka ku xanuunsanayaa ayuu yiri xildhibaan mahad salaad maxamed xasan cali national waa wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan wariyaasha SNTV magaalada muqdisho wuxuu yaalaa isbitaal Martini xaaladiisa caafimaad aad ayaa loogu soo dayrinayaa kadib markii naqaska uu ku dhegay loona waayay oksijiinka lagu xiro si kastaba ha ahaatee oksijiintiini oo oksijiinkii uu qaatay madaxweyne farmaajo isla markaasina filla soomaaliya u dhex yaalla wiilkani halis uu ku sugan yahay maadaama TV-ga qaranka uu shaqeeyo mudane madaxweyne waxaan mar labaad ku celinayaa in lasoo celiyo mashiinkii oksijiinka laga qaaday isbitaalka Martini si loo badbaadiyo nolosha shacabka aad madaxweynaha u tahay ee maalin walba uu dhimanayo baahi ay u qabaan mashiinkaasi ee ku yaalla filla soomaaliya fadlan soo celi hala badbaadiyo wiilkani ayuu yiri mahad salaad ayaa mar kasta waa markii afaraad oo bartiisa facebook gaarka ah kusoo qorayo in madaxweyne farmaajo ee filla soomaaliya uu ka codsanayo in mashiinka dib loo soo celiyo maadaama ummadda soomaaliyeed in ka badan 135 qofood oo ku dhacay cudurka caabuqa 19 islamarkaasina isbitaalka Martini ay buuxaan ay dadkana qabtinka uu ku dhagayo ama dadka oo oksijiinka u baahan yihiin ayuu yiri si kastaba ha ahaatee xaaladda wiilkani ayaa iminka cakiran ayuu yiri islamarkaasina luqad adag kula hadlay madaxweyne farmaajo xildhibaan mahad salaad dhinaca kale jaad si qarsoodiya muqdisho loogu soo gelinayay xeebaha oo gacanta lagu dhigay islamarkaasina booliska soomaaliya lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 27-aad ayaa maanta degada celmacaan ee gobolka shabeelaha dhexe ku qabtay doon sideeqaad la doonayay in lasoo geliyo magaalada muqdisho doonta sideeqaadkani ayaa la sheegay inay soo martay xeebta cadala waxaana la sheegay in markii ay ku guuldareysteen in cadala ay ku dejiso jaadkaasi ay waday oo ay soo aaday dhanka iyo xeebta celmacaan isla markaasna gacanta lagu dhigay taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal axmed maxamed maxamuud ayaa sheegay in qaadka la doonayay in qaab sharci darro ah lagu soo geliyo magaalada caasimadda ee muqdisho isla markaasina suntiisa ay dadka ay ku faafiyaan taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qaadkani ay maanta qabteen ay ku wareejiyeen ciidamada booliiska soomaaliya taas oo ay ku amreen madaxda dowladda sida uu hadalka u dhigay taliyahu taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuurta ee cabdulaahi xasan bariisi oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu digniin u dirayo ganacsatada soomaaliyeed oo ah in aysan hantidooda iska gelin da'an jaadka islamarkaasina waxa uu sheegay in ciidamada booliiska soomaaliyeed ay mar walba la dagaalami doonaan cid kasta oo damacda in ay dalka jaad soo geliso islamarkaasina ayaga iyo jaadkoodaba xabsiga loo taxaabi doono warbaahinta ayaa horay xog ugu qortay qaadka ay joojisay dowladda oo weli dooma uga degayo xeebaha jasiira celmacaan iyo kuwo kale ee duleedka magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee qaybna waa la qabtaa qaybna si toose ayay gudaha magaalada muqdisho u galaan maadaama maalin kasta magaalada muqdisho laga qaylo islamarkaasina goobaha ama dadka caanka ah ganacsatada iyo siyaasiyiin caan ahay ee si maalinlaha u qaylaan magaalada muqdisho dhinaca kale ururka al-shabaab oo sheegtay in ay si xeeladaysan u dileen askar ka tirsan ciidamada AMISOM islamarkaasina qaab aan hore loogu barin oo liif dheer ahi halkaasi ay kaga dileen warbaahinta ururka al-shabaab ee taageerta ayaa baahisay in dagaalyahanada ka tirsan kooxdaasi al-shabaab ee xeeladaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano magacooda AMISOM al-shabaab ayaa sheegtay in shisheeyaha ka tirsan kooxda toogashada ku dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo u dhashay dalka Uganda oo ku sugnaa deegaanada Ambereesa ee duleedka magaalada Baraawe toogashada kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas badan sidoo kale rideen madaafiic waxaana goobtaasi isaga tagay dagaalyahanadii al-shabaab oo toogashadaasi ku dilay askari ka tirsan AMISOM weerarada toogashada ayaa inta badan looga baran in ay al-shabaab ka geystaan
xeryaha ciidamada AMISOM waxaana inta badan al-shabaab ciidamada AMISOM la beegsan jireen qaraxyo iyo weeraro kale oo gaadmo ah isla markaasina toos ahi iminka waxa ay bilaabeen qoryaha sida tooska ay wax u liifo ee meel fog wax ka liifo ayay meel dheer inay istaageen isla markaasina liif toos ay kaga hirdeen nin askari ahaa isla markaasina halkaasi meel sare saarnaay oo waardiye ahay ayay halkaasi liif ku dileen si kastaba ahaatee al-shabaab ayaan xeeladaani looga bararin halka awalba ay samayn jireen qaraxyo iyo jidgooyo iminka liif toose ayay bilaabeen dhinaca kale golaha sare ee culimmada sacuudiga oo soo saaray fariin ku socota muslimiinta oo ku saabsan bisha barakaysan ee ramadaan golaha sare ee culimmada sacuudiga ayaa ugu baaqay muslimiinta caalamka inay salaadaha ku dugadaan guryahooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan haddii dalalka ay joogaan lagu soo rogo amar ah in bulshada kala fogaato si loo xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19 ee dhibaato xoogan ku haya adduunka intiisa kale bisha ramadaan ayaa bilaabanaysa dabayaaqada toddobaadka soo socda waxaana muslimiin badan ay isku diyaarinayaan taraawiixda marka hore muslimiinta waa inay adeecaan go'aanada mas-uuliyiinta dalkooda ama kuwa ay ku nool yihiin ee looga gol leeyahay in lagu joojinayo caafimaadka dadka laguna xafido faafinta cudurka caabuqa 19 ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha sare ee culimmada sacuudiga oo ay baahisay wakaaladda wararka ee sacuudiga ee s b a marka xigta dhammaan muslimiinta waa inay ka fogaadaan isku imaatinka sababtoo ah waxa ay ugu weyn tahay horseeda faafinta fayruska caabuqa 19 waana muslimiinta xusuusnaadaan in badbaadinta nolosha qofka ay tahay cibaado allah loogu dhowaanayo jimcihii mufdiga ugu weyn ee sacuudiga sheikh cabdulcasiis al-sheikh ayaa sheegay salaada taraawiixda ee bisha ramadaan iyo midda ciidulfidriga lagu oogi doono guryaha haddii faafinta cudurka caabuqa 19 oo sii socdo salaada taraawiixda ramadaan waxaa lagu dukan karaa guryaha haddii aan lagu guda karin masaajidda sababa la xiriira tallaabooyinka la qaadayo ee lagula dagaalamayo faafinta cudurka caabuqa 19 ayuu yiri sheikh cabdulcasiis al-sheikh oo ka jawaabay su'aal arrintaasi laga weydiiyey waxa uu sidoo kale sheegay in salaada ciidulfidrigana ay la mid tahay sida uu qoray wargeyska dalka sacuudiga ayaa waxaa laga diiwaan geliyey 8274 oo cudurkani caabuqa 19 iyo dhimashada 92 qof oo la xiriira cudurka caabuqa 19 ee adduunka naafeeyey islamarkaasina dhibaato xooggan ku haayo ayaa iminka dalkaasi sacuudiga waxa uu ku dhawaaqay in muslimiinta bisha barakaysan taraawixda iyo taajidka ay guryahooda ku dugadaan dhinaca kale madaxweynaha somaliland oo ka hadlay dagaal gobolka sanaa ka socday islamarkaasina fariin adag soo diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa si kulul waxaa ugu hadlay dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay deegaanka fadhigaab ee degmada ceel afweyne ee gobolka sanaag madaxweyne muuse biixi cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay hargeysa maanta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ceel afweyne iyo deegaanada ku dhow dhow sidii lagu xalin lahaa somaliland ay waqti badan ku bixiyey ha yeeshee nasiib xumo mar kale dib u bilowday dagaalkaasi maadaama markii hore in muddo ah uu jiitamayey waxa uu sheegay in xilligaani aan la joogin waqti la dagaalami lahaa hase yeeshee looga baahan yahay odayaasha labada maleeshi beeleed inay miiska wadahadalka wax waliba ku dhammeeyaan islamarkaasina is horfadhiistaan maadaama xaalad culus uu dalka ku jiro doorasho ay soo dhowdahay bishii ramadaan lagu jiro cudurka caabuqa 19 dhibaato xooggan uu ku haya adduunka iminkana ay u diyaar garoobaysa reer somaliland dagaalka deegaanada fadhigaab ee degmada ceel afweyne ayaa ah mid soo laablaabtay waxaana horey u jiray heshiisyo dhex maray beelaha dagaalamayay balse heshiiskaasi uu fashilmay iminkana la jibiyey iminka dagaalka ayaa xoog u socda isla markaasina waxba layskuma reebanin dhimasho iyo dhaawac xooggan ayaa jiro madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa shir jaraa'id oo degdeg maanta qoobtay xafiiskiisa madaxtooyada hargeysa isla markaasina sheegay in dagaalkaasi si degdega loo joojiyo maadaama dalka oo ku jiro xaalad adag oo aan doonayno in aan iminka la tacaalno cudurka caabuqa 19 ayuu warkiisa kusoo gabagabay madaxweyne muuse biixi cabdi.